كدب سفر دير او مقالة قال كعية حرونة قبل كميدوك وشالاي وغسو عم ببحاي مدحويني هوري دولة قبلات كقل مدوك حاف ايو كسو قاري ساكا مقالة قدن لبقى قبل كقل قدود وعاسمة دولة قبلات كقل مدوك وجرت مسافر دن سقالي افرتن كيلومتر وعهال كاسي كقهر تقيم مدحوينها دولة قبلات كقل مدوك احمد عبد كاري قورقور كوحيقين كيسا علي الداهر عيد عمنا كترسان حلبانة فدرال كسو كان هال كان ايو قيبها كالدوان بلشدة labada masuul ayaa si sare halkaas isugu gacan qaaday iyaga oo si weyn isu soo dhaweeyay waxana ay muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin in loo tanaasulo hor socodka maamulkan cusub ee Galmudug wafdiga ayaa loo soo galbiyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug iyadoo markii dambe la isugu yimid halkan oo ah xarunta madaxtooyada dowlad goboleedka Galmudug oo si wada jir ah madaxweynayaashu ay kula hadleen warbaahinta iyadoo ay dhinac taagnaayeen xildhibaanada baarlamaanka federaalka ku metela Galmudug iyo madaxweynaha ku xigeenka dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa waxa uu tilmaamay in uu u tanaasulay maamulkan sidii uu hana qaadi lahaa isagoo kula dardaarmay dhammaanba siyaasiyiinta ka soo jeeda Galmudug in ay ka wada shaqeeyaan hor socodka maamulkan afartan sano ee lagu guda jiro ilaahay waxaan ka rajaynayaa Galmudug inay raysato dadka kulligood Galmudug inay raysataan loo baahan yahay Galmudug dhibaato inay sii haysto looma baahna anigu geed fadhi kaliya maahe waxaan rabaan iska fadhiyo Galmudug maba ka tagaayaba xamarda mama socdo qofulbu ogow inaan jidadka iyo dekadaha iyo inaan isaaro halkaas iska aadahay ayadana waxaan rabaa laygu soo taakuleeyo ya Galmudug waa mid laba maaha saacaddan laga bilaabo aad iyo aad baad umahadsantihiin ugu dambeyn madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari Qoorqoor oo munaasabadan soo gabagabeeyey ayaa tilmaamay in uu si weyn u bogaadinayo madaxweynihii hore ee Galmudug oo uu ku tilmaamay nabadoon wax badan ka qabtay midaynta maamulkan Galmudug oo tusaale u noqon doono muddada uu halkan joogo waxaana intaa uu raaciyey in uu geed fadhi u noqon doono dhismaha maamulkan iyadoo looga tala qaadanayo intaas kadib maanta waxaan soo dhaweynay runtii madaxweynihii aabbihii Galmudug oo taariikh iyo xusuus weyn ku leh Galmudug isu keenay u tanaasulay odotinimo aan horay Galmudug u soo marin ka geystay maantay in halkaa la wada joogo sababteeda lahaa sidoo kale wixii ugu dambeeyey ama odotinimadii iyo heshiiskii iyo tanaasulkii ugu dambeeyey maantay u muujiyey Galmudug oo runtii aan dhihi karno maanta waxay u tahay reer Galmudug maalin taariikhi ah oo ay dhammaatay khilaafkii iyo waxbii yarkaa oo jiray iyo haddii wax laga dhex fiirinayo Galmudug dhexdeeda waxaan rabaa inaan ka cadeeyo wax walba oo kala duwanaansho ahaa oo jiray waa ka heshiinay aniga iyo madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf khilaaf iyo tabasho Galmudug dhexdeeda ku hartana ma jirto waa ilaahay mahadiis aragtideenii bay ahayd qorshaheennay ahayd inaan walaal kasta meesha uu ka tabanayo iyo sidoo wax u tabanayo inaan ugu tagno madaxweyne Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo maamulkan Galmudug muddo soo hoggaaminayay ayaa lagu xasuustaa in uu kaalin mugle ka qaatay dib u heshiisiinta maamulkan iyadoo tilmaantii ugu weyn ee la tilmaamayay ay ahayd tanaasulkii uu sameeyay heshiiskii lala gaaray Ahlu Sunna wal Jamaaca sanad iyo bar ka hor kaasi oo saamaxay in la isugu yimaado magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug Cabdullaahi Warsamo Rable Soomaali News TV Dhuusamareeb